ilaaha mahad leh na waafajiyey inaan isugu nimaado munaasabadan qiimaha badan annagoo rabbi kadib u mahad celinayna aqoonyahankeena siyaasiyiinteenna akhyaarta hogaaminaysay isoo baxa dastuuriga ah ee bulshada oo ay rabeen una abaabulnaayeen inay ku muujiyaan dareenkooda laakiin ixtiraam ay noo hayaan dartiis annaga noogu tanaasulay kadibna aan dib u ballanay maantan aan isu nimid sida akhyaartu sheegtay waqti badan oon sheekaysanaynay oo meel walba ka fiirinayna kadibna annagoo aada mar kale ugu mahad celinayna tanaasulkooda iyo tixgelintooda taariikhi ahna uga mahad celinayna sida akhyaartu sheegtay waxaan isu afgaranay inaan maaragtay 28-ka bisha Febraayo in laysugu yimaado bannaanbax nabadeed oo weyn oo kii hore abaabulnaa ka culus oo ummaddu dareenkeeda si xor ay u muujinayso ka horna waxaan isha ku haynaynaa oon la soconaynaa hadba isbeddelka iyo dhaqdhaqaaqa doorashada dalka. Waddanku doorasho u aaday, doorashadaas ma ka aqbalayno hal qof oo kamid a cid door raba ahaada qof laga aqbalayo doorasho in maalin lagu darama jirto. Kulligeen doorasho aanu aadno, qof walba nasiibkeeda waxay ku heshaa ha aaminto. Dhammaanteen aan doorasho ka wada shaqayno, doorasho xalaal ahoo hufan aan ka wada shaqayno, saasaan qof aan dhammaanteen maaragtay aan ku dardaarmaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna ee gobolka Banaadir waxaan leenahay ku kalsoonada dadkiina, waana la sharfay. Waxaan isku afgarna nabad, in doorashada nabad lagu aado, kadibna waxaan rabna rabitaankeena anaga xor aan ku samaysano nabad ku seexda kuna soo toosa. Wiilasheenna waan u wada duceynaynaa, waxaan rabbi ka baryaynaa inuu culayska naga qaado. Waxaa kalena odayaasha anoo afkooda ku hadlaya aan jecel lahaa inaan halkan ka sheego intaas inaanan ku ekaynayno hawsheenu aysan howl mudaaharaad iyo joojin keliya aan ahaynin, inaan isu ka shaqeyno isu keenida bulshada oo ay ugu horeyso guddigan iyo gobolka Banaadir iyo cid kasto siyaasiyiinaho dhan inaan isu wada keenno, magaaladana ay nabad noqoto, doorasho xoolo dowlad xoro lagu doorto, ummadoo gacmo ishaystana waddanku insha allahu aan ku doorno madaxweyne iyo baarlamaan xalaal insha allah. Mar kale waa idin mahad celinaynaa inta ka qayb qaadatay guddiga hadday tahay, gobolka Banaadir hadday tahay, murashaciinta hadday tahay, cid kasta oo gacanna siisay ayaan u mahad celinaynaa rabbi kadib dhammaantood oo u mahad celinaya waa ku mahadsan yihiin. Waxaana idin leenahay Soomaalidu gacanta ha isqabsato, dadkaana culummada iyo dadka yacni ilaahay maaragtay taqwada siiyey waxaan ka baryaynaa ama weydiisanaynaa dadka inay duceeyaan, in cudurka ilaahay ka qaado, in maaragtay abaarta ilaahay ka qaado, in abaxaldi jiray cudurada iyo colaadaba ilaahay ka qaado. Aan u wada duceyno, aan gacmaha isqabsano, colaad iyo kalajeed iyo hebel muxuuyaha halkan soo gaarsiya toofiiq iyo midnimo ayaan rabnaa. Nin gabi ayaa wuxuu yidhi, ayaa gabigiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi haddii ruuxda ruux kala tuhmo oo laistixgelin waayo layskuma tafna oo ummadda way kala tegeysaa. Marka waxaan leenahay yaan la kala tegin, gacmaha la isqabsado. Toofiiqan aan ku ballanay ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu toofiiqdana waafajiyo, waddankana nabad iyo buraaqo noogu daba mariyo, cilitana alla sameeyo, adduunyana wax laga qaadi maayo, aakhiradana alla sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.